والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مدحوينا كحيينكا شركدونكا بارلمانكا الى كورتكا عندكا جوتا ولها وسيرنا بارلمانكا نبدا عقل وعيالك هي وحكارتك برويني مدنيان هكا ساكي سبوجيني اما دحوينها هي وفتكي سسود وين هي قراها ندتك مدنكا هاو فرديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برويني مدنيان سيد الله سعطان مدحوينها جمهورية الصومالي لان وحو هالكا كحيي وقامين هي وفتي ادو بلانا oo noociisa mar horena laga yaabo inaanu ina soo marin oo isugu jira xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo mudanka sharaayga inta ugu waaweyn ee ganacsiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa socdaalka waxaanu ku tagnay dalka Mareykanka. Madaxweynuhu hadal hordhac ah warbixin kooban لكن نحركي وفتي غوردن حمبارسن وحوكا سو تشيدي اي ريبورت كمركي لغا سو دقي قراها كسو كي او برشاد يا دو برلانان اي اي هالكا تشوكتي ما دام سهل كان قراها اي فرديان فولاد كي خير سومالي لان انت اي نغا مغانا قوالا دا كو مغان مويانا عاسبت دي مغالا مدح دا تشوكا اي اغانا وحا لغا ما مارمانا ان حوغا ورقا aynu halkan kaga wararno. Waxaan la socotaan miidiyuhu iminka dadka meel unbuu wada jooga, waxaana nala socday koox aad iyo aad u mudakara oo miidiyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah ayaa iyaguna nala socday. Waynu ku yarayn muddooyinkan dambe inaynu dalka Mareykanka wafdi miisaan intaan leeg aynu ku tagno. Wafdigan dowladda Mareykanku si fiican ayay ugu soo dhaweysay wada hadalladii qadiyadda Soomaaliland madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kaga warramayeen. Waxaan la kulannay oo wada hadalkii ugu horreeyay aan la galay labada wasaaradood ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo nabad sugidda iyo amniga Mareykan laga maamulo oo ah wasaaradda khaarajiga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaga oo wada jooga oo wafdi aad iyo aad u ballaaran ah oo madax sare ay la socoto ayay wafdiga la kulmeen. Waxaan kaloo la kulannay oo markii ugu horreysay aynaan hore ula kulmin mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha Mareykanka oo gaar ahaana u qaabilsan arrimaha Afrika. وفد مدحوينها يا وفد قيس وحي الله كل مين مدحوينها يا وفد قيس وحي الله كل مين لبدا أقل إشر عدة شنتا كونغرس يا سنة كالله يقارنو قار أهان قد قارما هدى بدا إيو حبنو قارا أو لبدا حسبي بكا كوبان أو داتكا تاغيرا أما أدودا سومالي لان أي واحد نقول كل أني لبدا أقل أي سنة كا هي أقل كم حانك ولا هداي وكيل هذا قال عسي واحد قد بيسي قرار لبدا شر قد بين أو قالها شر عدة شنت أمريكا كسنة كا هي أقل كلو يقع ناقل كوكيل هذا لبدا بقى كوام ريان أو تشيدين ريان وزارد أرمها قدو وزارد أرمها دبدو إن أي سي قطر أوغو كور قشو ولنا معامشو أرنتا محان كورا داي دولة الصومالي لان وحن كالو الله كولاني ونو وفتك مدحوينها أسميي وحن الله يقانا بلاتهم يعني فقاري Soomaaliland qadayadeeda lagu soo bandhigo mid ka mid ah jaamacadaha Mareykanka ugu weyn oo la yiraahdo magaalada jaamacadda lahadada Georgetown University jaamacaddaasna maxaan ku dhahdayay bandhigaas ay noo samaysay
madaxweynaha ka jeediyay qodobadaadi aad u ballaaran su'aaladaadi aad u farabadan dad maxaan ku dhahday farabadan oo aqoonyahanka Mareykanka ayaa iyaguna ka soo jeediyay su'aalad bimaana kelima aad iyo aad ugu qotoma nuxurka iyo qadeedda Soomaaliland waftigu muddo waxaan kala waftigu la kulmay hay'adaha ugu waaweyn Mareykanka la yiraahdo Heritage Foundation oo dawladda Mareykanka wasaaradda kharajiga madaxtooyada wasaaradda maxaan ku raahday gaashaandhiga labada qalay sharci dejinta kala shaqeysa arrimaha siyaasiga siyaasadda mararka qaar koodno u soo bisleysa doodo u qabata meelaha qadiyadka siyaasiga ay ka taagan yihiin qoladaas shir weyn aad u ballaadhan bay waftiga u qabteen dood fara badan bay la galeen wax badan ba maxaan ku dhahday waftiga madaxweynaha iyo golihii wasiiradu intaba ay maxaan ku dhahday ka jeediyeen arrimahaas nuxurka iyo maxaan ku dhahday qadiyada madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayay ay soo jeedinayeen waxa ay ahayd in alqoosha raxo dawladda Mareykanka oo caalamka maanta dawladda ugu weyna qadiyada Soomaaliland waxay tahay koow laba Soomaaliland waxa ay iyadu qabsatay saddex sida caadiga ah marka meelaha la tago madaxweynaha iyo waftigiisu wax nasiiya iyo wax noo qabta ma yahayne qadiyadka siyaasiga ah maanta adduunka ka joogan maxaynu ka wada shaqaynaynaaba qadiyadeena aynu meesha la tagnay saynaanu noqonin dad baryataga nuxurka arrinta lagu soo wada hadlay iyaguna ay qaybtooda ka garaabeen go'aankana laga wada gaaray wuxuu ahaa kow in dawladda Soomaaliland iyo dawladda Mareykanka ay iska kaashadaan arrimaha siyaasiga ah ee gaar ahaan mandaqadan aynu ka mid nahay ee geeska Afrika aynu ka mid nahay in laga wada shaqeeyo laba in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada oo maanta meel adag ka maraya mandaqadan aynu ka mid nahay ee ku noolahay Soomaalilandna ay tahay iyaguna ay ka garaabeen in maanta cidda qura ee nabadgelyadeeda gacanta ku haysa ay Soomaaliland tahay saddex inay Soomaaliland kala shaqeeyaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada arrinkaas way ka garaabeen Soomaaliland arrinka madaxweynaha iyo waftigiisu arrintaas dood dheer baa laga yeeshay dabadeedna arrintaas annagu waxaanu ku soo jeedinay waxa qudhay dowladaha reer galbeedka ah bandhigtaan iyo waxa dowladaha Afrika ku maagtaan iyo waxa ku cadaadisaan waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo doorashooyinka doorashooyinkeennina waa loo sharaxay doorashadeennii ugu dambeysay ee labada gole ee wakiilada iyo golaha aqalka baarlamaanka aynu ku galay inaanay cid inaga caawin oo lacag $20 million oo dollar gaadhaysa aynu maxaanku dhahday ku kharash karaynay taana aad iyo aad bay uga garaabeen taadayda dimuqraadiyadda doonaynin in la naco ta Soomaaliland ba asal ahayd taageer aanu ku nirin waxaynu sidaan idin sheegay bulshada baa mushtariga ah dalku way farabadan tahay gidigad lama wada kaxayn karaynin laakiin inta laga kaxeeyay ee waftiga ka mid kahayd waxay ahayd sharaygeenna inta ugu roon roon xagga dhaqaalaha marka laga eego ilaa tobaneeyo shir oo wasiiradii madaxweynaha iyo kambaniyaashii aanu wada soconnay ayaa ka wada qayb galay oo waxaa laga loo bandhigay bal horta Soomaaliland dhaqaalaha yaalla iyo maxaanku dhahdaayay awoodda uu leegyahay in maxaanku dhahday looga warbixiyo waxaa lala kulmay oo ugu weyn ee qolada dhaqaalaha adduunkaba maxaanku dhahday gacanta ku haya hay'adda dhaqaalaha adduunka bangiga la yiraahdo bangiga adduunka World Bank-ka hay'adda dhaqaalaha Mareykanka rugta ganacsiga ee Mareykan wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna si aad iyo aad muddo kara uga soo qayb gashay oo wasiirada oo hoggaaminaya wasiirka ganacsigu iyo baa mushtarigeenu uga wada hadlay iyo la taliyaha madaxweynaha ee maxaanku dhahday arrimaha dhaqaalaha
iyo balaatalyaha madaxweynaha ee arrimaha qaaradda Yurub ayaa laga wada hadlay si fiican baa la isla lafaguray arrintaas oo ujeeddadeeda ugu badan ay ahayd baa mushtarigeena bacdama baananaynaan lahayn reer dowladaha reer galbeedkuna waxay ka hadlaan waxa ay tahay baanan iyo weed baanka caynka yidhiyo marka arrintaana faham wanaagsan ayaa layskala soo gartay in ganacsigeenna ay u soo jeestaan hay-adaha ganacsiga oo ay hoggaaminayaan wasaaradda ganacsiga iyo maxaanku dhahdaayay Chamber of Commerce-ka Mareykan waxaan kaloo la kulannay marka Mareykan iyo marka Yurub iyo la joogo waxaa jira ururo fara badan organizations daneeyaan arrimaha siyaasadda oo ay ka mid tahay hay-adda Heritage oo ay ka mid tahay Washington Near East Policy campaign la yidhaahdo oo iyaduna aad iyo aad u ballaadhan ayaana marti gelisay madaxweynaha iyo waftigiisii qadiyaadkana laga wada hadlay marka la isku soo wada ururiyo waxaa ka soo baxay oo markii dambe waxaan ilaaway waxaa kaloo toosi noola shaqaynayay xagga markii aanu tagnay wakiilka Mareykan iyo xafiiskiisa halka ay noo joogan Mareykan Bashiir Good madaxweynuhuna shirki uu ka ammaanay sida xaqiiqada ah kulan aad iyo aad u wanaagsan ballamo aad iyo aad u fara badan dad aad iyo aad muhiim u ah iyo abaabulkii shirka ayuu abaabulay.